مسؤولينتها حسبيغا ودانيه غوبل كسنق ايا حافيس عصوب كفورتي ميد كميدا حافدا مقالدا عير قابو وحنا مناسبة دي فوريتان كحافيسكا ويكسو غيب قلين قار كميدا بيلاها غوبل كسنق قارهانا ميد كميدا بيلاها ديگا ديگا ندا وغوي بريه غوبل كسنق ايا وحي هالكاسي كعديين ان تاقيرودو دا اي لبر برتاقيين حسبيغا وداني ايقو سيدو كلانا شيقاي ان حل ديبانو حسبيغا وداني وغشار رحنا بيشو ابن عصب واي صوحشين يقو كارلا يا رماسينا وحا هذا اللدو دي كامدها وحن عدينينا مركا ماانتا وبشو انتا انهرو شيئا اي تهي انا انو لانتا كفره قبل كالسناق وبشي قهيلي لانتا سو اسكالي دهي انتا اسون بان عدينينا انت شغادونا ويسعوني ساميلا كلان وان كفرينا ان شاء الله وحدا دي هوشي بلا بانيسا وحن عدينينا ماانتا ان خيركو ان عفقف ماهين الا دربانك تمو heerku wax weeye waxaanu ku wada soconaa xisbiga wadani banaga go'an baan leenahay shaq iyo dumar hadaan heerka magaca leh way la dhisanaa dalkana way dhaleeyeen way leenahay xisbiga wadani weeye miyi iyo magaalo waxa weeye dawaan aragtaan xisbiga nahay inaanu rigaysanahay inta maqan imaanayso meel walba ka cadaynayno sida ay sheegeen heeganahay waa taageeraynaa waana taageersanahay weliga ayaan xisbi taageeraynay wadani oo ku jiray waxa weeyaan dadku waxba ay qarqariyaan hoos u yaraha dhigaan waxa weeyaan anagu waanu muuqanay marka waxa weeyaan miyi iyo magaalo waanu taageersanahay anaga oo ku hadlayna codkii beesha gahayle waxaanu ka midnahay xisbi galiyada wadani laanta tan wax leedahay rais wadani bay u furan tahay codkaygana waxaan ku jawaabnaa ku rajaynaa wadan siino sidoo kale waxa halkaas ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag xildhibaano reerka baan weyn inamadaas xildhibaano reerka hadir ma yahayn mar hore ayaa laga bedelay xildhibaanadii golaha dhexe ee reerku halkan ay fadhiyaan maanta haday lahayd xildhibaan haday lahayd golaha digaar haday lahayd waayeel haween wax garad siyaasi haday lahayd waa ku halka fadhiya waxay maanta halkan ku cadeynayaan mowqifkooda maanta halkan ku cadeynayaan iyo dareenkooda iyo inay yihiin dhammaantood ay beesho tahay wadani waana aragtaan cirku beer ma higaamadii yaa hartina beer ma haasaago aanu leenahay annagu waxaanu soo celinaynaa isdhexgalkii bulshada iyadu soo biirtay golaha deegaanka waa xoog yagii bay ka mid yihiin waa beel harti oo beelaha iyagaan xildhibaanada oo ahayn golaha deegaanka aad baan ugu faraxsanahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa xoogana taageero aanu haddeerde ku faari doono inagu cid soo dooran mayno rag iyo dumarow socod ka siin mayno soo hantideena ku bixin mayno inagu siyaasadi doonayna waxba wixii aanu tabarayna isaga inoo qabanaya markuu guuleysto beesha gahayle oo dafuratay rais laanta rais beesha gahayle waxaan qirayaa ilaahay maragii inay meesha raacaan ay soo baxdo oo aanu kaambeen hore soo wada geli jirnay wayna guulaysanaa beesha gahayle ku yimaan sabab ka cad bayaadka ka cad oo waad aragtaan waxaan leeyahay beesha gahayle soo dhawaada soo dhawaada kiin hadder soo galay iyo kii hore ugu jiray xisbiga waa loo wada sameeyaa gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani maxamed jaama xasan daaday oo soo dhaweeyay beeshaasi cadeysay inay xisbiga taageersan yihiin runtii waxaan kaloo mararka kacayaa ay beeshu si mugla noogu timi inay soo gudbiyeen xildhibaanadii golaha dhexe oo ay yiraahdeen waanu ku garan weynay marka waanu bedelanaynaa taana bedelkeedii ay noo keeneen oo waxa weeye diiwaanka wurwur baanu idiin gelin doonaa insha allah magaalada wurwurna waxaanu idiin ballan qaadeynaa inaan wax badan ka qaban doono ciro waa musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani waxaad noo ogaataan habeen ciro iyo beesha gahayle inay wax isu yihiin ciraana sheegay iyo duur baa sheegay wuxuu yidhi annaga bagumaroon iyo bagahaylaan ana kala yidhaahdaayo labadayadaba waa dhasheen dee markaa nin abtigii u soo marti yahay waxaan u malaynayaa nimaanaysa qoon inaanu ka marti gelinayne hadda ciro abti baa u tihiin oo ogaada beesha gahaylaan cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo